mudane gudoomiye mudane yaaliye mar wooyi guddiga gaarka ah ee golaha u xilsaaray oo raadinta iyo ka soo kala bixinta arrimaha doorashooyinka puntland oo la magacaabay 29kii janawari 2019 iyagoo cuskanaya qodobka saddexaad faqadiisa toddobaad iyo qodobka 17aad ee xeerasaanta golaha wakiilada iyo qodobka 64aad faqadiisa toddobaad iyo 17aad ee dastuurka puntland waxay hubin qiimeyn iyo dabagal ku sameeyeen dhaqangelinta dhammaan wixii xeerar ahaa ee goluhu ansixiyey inay ku shaqeeyaan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka puntland waxaa kale oo guddigu xafiiskooda ugu yeereen guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee puntland 31-kii bishii koowaad 2019 xukun ra-iisul qabtadheer kadib waxay soo gudbiyeen warbixin kooban oo tilmaamaysa waxqabadka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka puntland iyo caqabadaha jira mudane gudoomiye mudanayaaliye mar wooyin kulan ay guddigu la yeesheen guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka puntland iyo xograarintooda kadib waxay guddiga u soo baxay in guddiga doorashooyin ay intii awooddooda ku dadaaleen sidii ay u gudan lahaayeen xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday oo ku cad lifaaqa koowaada dastuurka xeerka guddiga doorashooyinka xeer lambar 9 iyo xeerka ururada xisbiyada siyaasadeed ee puntland xeer lambar 2 hase yeeshee ay jiraan caqabado badan oo hareeyey fulinta howlahaas isla markaana hakad geliyey sidii sii socoshada nidaamka dimuqraadiyeynta iyo arrimaha doorashooyinkaba haddii aan taas laga gudbinna ay adag tahay qabashada doorashada golayaasha deegaanka oo fure u ah nidaamka xisbiyada badan ee puntland waxaan qoraalkan idinku soo gudbinaynaa caqabadaha hortaagan nidaamka geedi socodka dimuqraadiyeynta puntland iyo talasoojeedin ku aadan sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas caqabadaha hadiyey arrimaha doorashooyinka puntland doorkii ay xukuumadda puntland ku lahayd socodsiinta nidaamka doorashooyinka oo aan muuqan labo hay-adihii taageeri jiray nidaamka dimuqraadiyeynta oo aan gacan laga helin saddex qorshihii guddiga doorashooyinka oo ahaa in dowladda puntland bixiso kharashka doorashooyinka 300% si ay hay-adaha taageera doorashooyinka u bixiyaan 700% oo aan fulin sidii ay noo sheegeen afar guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka puntland oo aan helin xuquuqdii mushahar iyo adeeg ay u lahaayeen qoondada miisaaniyadda muddo sanad iyo bar ah intii ay xilka hayeen shan xukuumadda oo aan beesha caalamka u muujin ka doonaanshaha in xukuumaddu socodsiiso nidaamka doorashooyinka taa oo sababtay taageero la'aanta beesha caalamka guddiga gaarka ah ee arrimaha doorashooyinka ee golaha wakiiladu markay arkeen caqabadahaas badan ee jira ayna garowsadeen inay muhiim tahay in laga gudbo nidaamka qabaliga ah ee gaamuray oo ay ku yimaadeen baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ayna waajib dastuuri ah tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta waxay guddigu soo jeedinayaan qodobada hoos ku qoran talasoo jeedin in la sameeyo wixii xeerara ee lagama maarmaan u ah arrimaha doorashooyinka oo hadda ka dhiman qaanuunka inoo degsan lana fuliyo xeerarka doorashooyinka ee goluhu hore u ansixiyey labo in la helo kagoonaanshaha xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka sida in barnaamijka siyaasadeed xukuumadda ay ka muuqato qorshe cad oo si gaar ah loogu dardargelinayo hirgelinta arrimaha doorashooyinka kuna gacan siinaya guddiga doorashooyinka howlahooda shaqo fulineed iyadoo aan lagu xadgudbayn madax banaanidooda dastuurka ba in la helo qoondada dhaqaale ee laga rabo dowladda puntland inay ku bixiso kharashka arrimaha doorashooyinka kaasoo dhan 300% miisaaniyadda guddiga doorashadu qoondaystay si aynu u helno taageerada dhaqaale ee beesha caalamka iyo hay-adaha taageera doorashooyinka in xukuumadda guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ku gacan siiso sida ay u fulin lahaayeen qorshe hawleedkooda ay dejisteen ee ku aadan arrimaha doorashooyinka da in la xoojiyo awoodda hawlfulineed ee guddiga dhinacyada dhaqaalaha siyaasadda amniga iyo tababarada aqooneed saddex in guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ay dib u bilaabaan shaqadii diiwaangelinta furashada ururada siyaasadda si waafaqsan xeerarka nidaamka doorashooyinka puntland bulshadana lagu wacyigeliyo afar in guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinku ay sida ugu dhaqsaha badan u furaan xafiisyadii ay ku lahaayeen gobollada iyo degmooyinka puntland shan
in gudiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka ay la yimaadaan soona gudbiyaan qorshe haweel cad oo waqtiyaysan oo tilmaamaya muddada ay hawsha doorashooyinka ku qaban karaan. Gebagebo, maadaama gudiga doorashooyinka uu yahay guddi farsamo oo aanay keligood ku filnayn hirgelinta doorashooyinka Puntland, nidaamka axsaabta badanina uu yahay arrin masiiri ah loona baahan yahay in loo fuliyo sida dastuurka iyo qawaaniinta doorashadu jidaynayaan. Waxaa lagama maarmaan ah in baarlamaanku talo soo jeedintan ka dhigaan go'aan gole loona gudbiyo madaxweynaha dowladda Puntland, goluhuna ku sameeyo dabagal iyo kormeer joogto ah dhammaan hay-adaha dowliga ahna ee ku shaqada lehna fulinta hawshaas doorashooyinka. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ku saxeexan magacyada guddiga bilaa.